waxaan anigoo ka xun halkan ka soo jeedinayaa murugta aan ka murugaysanahay waxa ka dhacay qayb ka mid ah Soomaaliya oo colaadihii waddankeena halakeeyay oo wali aan laga reysanin 30 sano ka bacdi in qabil qabil isu leenayo dad gacala oo ehel ah oo is dhalay oo wiil iyo abti ah ee wiil iyo seedi ah nin iyo seedi ah nin iyo sodog ah la isku leenayo wax midqaal oo daratin ah oo runtii ceeb ku ah cusurka Soomaaliyeed waxaan halkan ka soo jeedinayaa walaalaha ku dagaalamaya meesha la yiraahdo Sangejabiye iyo Saaxmeegaag in xarbada meesha ka socota ay joojiyaan ilaahayna ka cabsoodan subxaanahu wa ta'ala dhiiga xurmada leh ee walaalahood isuma banaana nabiga salawaatu llaahi wasalaamu calayhi waxa uu leeyahay ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada dhiigagiinna sharafkiinna maalkiinna waa idinkala xaaraam ninna ninka kale intaas ugama banaana siday xurmo u leedahay maka oo dhulxija ay xurmo u leedahay maalinka yowmul carafa ay xurmo u leedahay baanay xurmo u lahayn qofka muslimka dhiiggiisu waa ka qiimo badan yahay kacbada la dumiyo marka in loo laayo ama loo dilo ama reerdan loo qixiyo min ajli reehbal baa ilaahay ka dhigay ama tuuladan bay dhisanayaan annaguna tuuladan baan leenahay iyo waxa weeye tuuladan ma dhisi karaan iyo annagu waa dhisi karnaa arrimahaas runtii waa foolxumi iyo fadeexa taariikhda galaysa weeye nabigu wuxuu leeyahay salawaatu llaahi wasalaamu calayhi laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd gadaashay ha u laabanina gaalnimo qaarkiin qaarka kale ay qoorta ka jarayaan waayo dagaalka noocaas ee fidnada ah ee kugu dhibay iyo kaa dhimay iyo waxa weeye kugu dun iyo kaa dun iyo dhulka kula go'a ninna guul kama qaado dagaal sokeeye ma lahan hal yey ma lahan hal game nin lagu faaro berri intuu soo fariista garaada ka tosha ma jiro haddii cid ay garaada ka tolanayso qabqablayaashiina soo maray ee adduunka kharibay baa garaada lagu siin lahaa kuwaasaa sharaf ku mutaysan lahaa kuwaasaa billado ku heli lahaa billadana ku heli mahayaane lacnada taariikhda ku socota limaada dadkii dadkan soo qaxiyey calayhi min allaahi maa yastaxiquun ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay ka mudan yihiin ha ku abaalmariyo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala soomaaliha u argudo kuwa maanta ka shaqaynahayana ilaahay ha ka qabto subxaanahu wa tacaala maamulada dadka magacooda ku shaqeeya oo dadka magacooda xilalka loogu dhiibay oo ka shaqaynaya wixii aan loo dirin xil baa ka saaran dadka dhiiggooda dadka amnigooda dadka dalka xasiloonidiisa siyaasaddu inay hagaagsanaato xil baa ka saaran xilkaas allana waa kala xisaabtamahaya annana markhaati baynu u nahay maanta lafteedana waa laga wada xisaabtamahaya sax ma aha inta la gabo xilkii iyo mas-uuliyaddii in waxa weeye hadba laga sheekeeyo meel aanan ahayn meesha ay shaqadu tiilay sax ma aha dalkii oo burburay oo baaba'ayo in loo tanaagoodo siyaasad aan laga guulgaaraynin sax ma aha in la isku mashquul sanaado iyadoo dadka qaarkoodna ay gaajo gu'ayaan qaarna ay colaad u qaxayaan qaarkoodna amni darro ay dibadda u joogaan qaarna waxa weeye ii sheeg dayic iyo duruuf iyo busaarad ay ku nool yihiin waxa loo baahan yahay caqliga inuu shaqeeyo alaysa minkum rajulun rashiid war nin wax isku falahaya miyaanu ku jirin waxa waddanka ka qaldamay ma aha wax kale waa siyaasad siyaasaddii kharibantay baa weli tan iyo hadda laga raysan la'yahay cidda siyaasaddaas qaldaysana siyaasi buu ahaa maanta waxay wax ka qaldan yihiinna waa siyaasi waxay xilkiisi gabayana waa siyaasi haddii la damcay wax lala hagaajiyo midka caroonayo gafurka taagayana waa siyaasi siyaasi oo waxa lagu doortay iyo mas-uuliyadda iyo amaanadu sidaa ma aha amaanada iyo siyaasaddu waa waxaad u soo oroday oo dadkaas xaaladooda nololeed inaad wax ka bedesho wax u soo kordhiso ugu yaraan aad kala badbaadiso oon la islaynin ahayd in dadkaa la isku fiirsada marna sax ma aha in looga darana sax ma aha inay xilkooda gutaan baa loo baahan yahay xilka haddaysan gudan karaynin waxaa u taala inay xilka ku soo celiyaan ummaddii iska lahayd waayo sax ma aha ummadda waqtigeeda in loo lumiyo afar afar sano iyo shan shan sano soomaalida waxaa haysata aafa ah colku gal oo tuugo ku ciidmisay noocaasoo kale inay noqdaan siyaasiyiintu ma aha dalkan in loo naxo baa loo baahan yahay dadka culimada ah dadka waxgaradka ah dadka aqoon-yahanka ah dadka isimada ah ayaguna xil baa saaran xilka saaran waxa uu yahay howlahan markay taagan yihiin waxaa laga yaabaa inay ka badan yihiin gacanta dowlad iyo maamul in la isugu tago laisu kaashado waayo ilaahay waxa uu leeyahay wa tacaawanuu cala albirri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani waattaquu llah
isukaashada birriga iyo samafarka culaytanka iyo dambiga aan yaal la isukaashan marka culada in la dabiyo fataqullaha wa aslihu dhaata baynakum ilahi ka baqa dhaxdiina waxa ahadana islaaxiya ilahi leeyahay subhanahu wa ta'ala in marka arrimahan noocaas ah talaabo degdeg laga qaado oo loo wada gurmado oo waxa weeye qofkii biyo ku damin karo iyo qofkii allabari ku damin karo iyo qofkii waxa weeye islaaxin iyo dhaxdhaxaad ku damin karo aan loo kala harin baa loo baahan yahay ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dalkeenna iyo dadkeenna inuu islaaxiyo